Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa hawlo isugu jira nafaqeyn iyo daaweyn waxa ay ka fulisay deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hawdah. Waxaana shaqadani nafaqeynta iyo sidoo kale daaweynta laga hirgeliyay qabanaya hawlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, taasoo wax badan u tari doonta xoolaha Soomaaliland, gaar ahaanna kuwa gobolka Hawdah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkaasi Hawdah, Cabdiraxmaan Faysal, kaasoo ka warbixiyay adeegani nafaqeynta iyo daaweynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale hawlwadeennadeeda iyo dhakhaatiirteedu ay ku fulinayaan tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Hawdah. Kan waxaan u taagannahay barnaamijkii nafaqeynta iyo daaweynta xoolaha oo runtii ay fankareysay hay'adda FAW, fulitaankeedana uu leeyahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Runtii waxaan wada ka gobol Hawdah ahaan maanta waxaan ilaa wiigan aanu ka fulinaynay barnaamijka oo runtii aanu gaarsiinaynay dhammaan deegaanka, hadday ka bilaabmo heer tuulo, hadday ka bilaabato heer degmo iyo gobolka baaxadiisa, maadaama aan wadaogsoonayn gobolka Hawdah uu yahay gobol runtii aada u ballaaran, xoolo dhaqatadeeduna aada u ballaaran tahay, maadaama lagu jiro waqtigii jiidaalka oo ah waxweyaan kaliila oo xooluhu runtii ay u baahan yihiin nafaqeyn, wixii baahi caafimaad oo gaara jirana ay abaar suurdiina runtii aanu daaweynayno. Runtii ka wasaarad ahaan wax xil weyn aanu iska saarnay daryeelidda nafaqeynta iyo daaweynta xoolaha meel kasto ay geegi Soomaaliland ay ka degan yihiin. Waxaan runtii mahadda koowaad leh Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Hawdah, kaasoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Soomaaliland uga mahadnaqay nafaqeyntan iyo daaweyntan ay u sameynayaan guud ahaanba xoolaha ku nool gobolka Hawdah iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan u sheegay inay ilaa haata si wacan u socoto daaweynta iyo nafaqeynta ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Soomaaliland ka wado gobolka Hawdah. Maanta waxaa halkan nala jooga tiim ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Director Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan uu iskaga xil saaray deegaankan, shaqeyntiisa iyo howlkarnimadiisa. Waa nin aada u dadaalaya, dadaal badan ugu jira siduu shaqadiisa u gudan lahaa. Way nala joogaan, shaqo wanaagsan bay ka wadaan. Waxaan ku boorinaynaa ama aan ku dardaarayaa shaqada ay wadaan, ay dadkooga iyo dalkooga ay u wadaan, ay u shaqeynayaan, inay sii laba jibaaraan hadduu Alla idhaaho inta ay nala joogaan. Gobolku sida dee aan wadaogsoonahayba waa xoolo dhaqato. Xoolihiina maanta waxaa saameeyey abaarta aan ognahay, in itaal xun ayay u badan yihiin, wax u iibgalaya dadkii ma jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ramxaadkiisa nooliso, intaa ka horreysana inaan la tacaalno. Xanuuno badan baa jira, marka insha Allah intii karaankeenna ayaa loo baahan yahay inaan la tacaalno, Ilaahayna aan la kaashanno, inakuna aan muujino taa maanta aad muujiseen mas-uuliyadda aad iska saarteen inaad dalkiina iyo dadkiina aad u shaqeysaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimahaba oo ka soo jawaabay baaqi aan u direyn. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.